kulanti wanaagsan daawadayaal waa suldaanka ti v oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn warar xooggan oo sheegaya in markab dagaal oo calanka turkigu ka babbanayo lagu arkay xeebta saylac ciidanka deegaankaoo faahfaahin ka bixiyey markabkan dagaal iyo ujeedkiisa warbixinta suldaanka t v ay la wadaageen ayaan kuu soo gudbinaya safarka madaxweyne xasan sheekh ee furumaha dagaalka madaxweynaha soomaaliya oo markaan dagaalkii galmudug iyo hirshabeelle ku soo koobay gobolka shabeellada dhexe inta ay doorashada la gelin waxaan xoraynayaa shabeellada dhexe kadib markii lagu fishilmo dagaalkii galmudug ee hirshabeele loo dhan yahay safarka xasan sheekh iyo waxauu ku qotomo iyo sidoo kale ujeedka wargaadhi uu uga degay ayaan kuu soo gudbinaya golaha wakiilada jubbaland uo ansixiyey damicii axmed madoobe ka dib muddo ay socotay shaqo adag hogaamiyaha jubbalann u gadaalka riixayey xogta axmed oo markaan doorasho deg dega gelaya kadib markii uu dhabarka xijiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka siti ee dawlad deegaanka soomaalida iyo ciidankii deegaankuo cagta mariyey canfartii duulaanka soo qaaday kadib dagaal gaadmaah oo saaka aruurtii ay ku soo qaadeen ciidanka deegaanka qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonnaa daawadayaal qaybtan haddii alla qadaro waad mahadsantiid daawashada iyo lajaanqaadka wararkeenna qodobkeenna koowaad ayaanse ku bilaabaya dadka deegaanka ku sugan gobolka awdal gaar ahaan degmada lagu magacaabo seyla ayaa suldaanka t v la wadaagay inay arkeen markab dagaal oo markaas badweynta dhexteeda taagan calanka turkigu inuu ka babbanayo taasoo ay sheegeen markabkan ujeedkiisa inaysan helin weli balse ay la kulmeen markabkan oo badda dhex taagan ka dib howlgallo ay sameeyeen ciidanka deegaanka iyo sidoo kale eeciidamo ka tirsan kuwa jabuutiyo lasoo warinayo inay xuduudda saylac maalmihii la soo dhaafa ay ku sugnaayeen ciidanka deegaanka oo la hadlay suldaanka t v ayaa u sheegay inay indhahoodu qabteen markabkan dagaal oo hub culus uu saaran yahay sidoo kale aysan aqoon ujiedkiisa meesha uu ka yimid meesha uu u socday iyo sidoo kale howlgalkan aba baaritaankan uu samaynayey waxanay sheegeen in markabkan ay hareera joogeen doomanka dagaalka iyo sidoo kale kuwa markaas ee dheereeya taasooy sheegeen inay u malaynayaan inuu yahay markabkii turkigu uu ku soo fasaxay biyaha soomaaliya iyo inay leeyihiin ciidanka turkiga oo markaas <muchas> soo gaaray xeebaha gobollada waqooyi ee soomaaliya lama xaqiiji karo in markabkan uu yahay markabkii dagaalka turkigu u diray soomaaliya iyo sidoo kale gobollada waqooyi xeebaha badda cas iyo sidoo kale inuu yahay markab kale balse waxay sheegeen inuusan ahayn markab ganacsi ahaana markab dagaal sidaa daraaddeed aysan xidriirre ay la sameeyeen u suuro gelin in looga jawaabo welina waxay sheegeen inuu taagan yahay badweynta emarkaasi dhexdeeda taasoo ay ku sheegeen inay ku wargeliyeen laamaha ammaanka iyo qaybaha kala duwan taasooay ku sheegeen inuu yahay aba ay markaas eshaki xooggan ka muujinayaan markabkan inuu bilaabi karo howlgallo iyo sidoo kale inuu ka hortegi karo ciidamada etobiyaankaoo laga yaabo inay soo galaan biyaha soomaaliya maadaama shirkii turkigu uu fishilmay sida dadka deegaanku ay u sheegeen suldaanka tiki waxii ku soo kordha daawadayaal waan idiinsoo gudbi doonnaa faahfaahin kale ayaana ka sugaynaa dhinacyo kala duwan oo reer owdalow ku sugan xuduudda badda iyo sidoo kale haddii warbixin dhammaystiran ay ka helaan markabkan iyo haddii kalaba madaxweynaha soomaaliya xassan sheekh maxamuud markaan dagaalkii galmudug iyo hir shabeelle loo dhan yahay laga bilaabay wuxuu ku soo koobay gobolka shabeellada dhexo kaliya madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh ayaa ka degay deegaanka wargaandi oo ka tirsan gobolka shabeellada dhexe safarkiis ayaana ku qotoma wejiga labaad ee dagaalka al-shabaab xasan sheekh oo gaare wargaandi ee gobolka shabeellada dhexe ayaa la ogaaday in intuusan ka bixin magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kulamo xoogan uu la qaatay saraakiisha ciidamada odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale taliyaasha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya una sheegay in intaan la gudagelin arrimaha doorashada jadwalayntooda iyo ka doodistoodaba in bal horta gobolka shabeellada dhexe meel lagu soo xiro wixii ka dambeeyana loo jeesto gobollada kale madaxweynaha soomaaliya ayaa furunta dagaalka u tegey sida xogtu sheegayso dardargelinta howlgallada dib uxoraynta isagoo halkaas uga safray diyaarad ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed taasoo dhowaan lagu soo bandhigay dabaaldegii kowda luuliya madaxweynaha ayaa saraakiisha hmarkaasi hoggaamisa ciidamada xoogga dalka ee deegaanka ku sugan ka dhegaystay warbixinno ku saabsan guulihii la gaadhay waxaa hadda u qorshaysan iyo sidao loo geli kara dagaal midaysan oo safmara saraakiisha ayaa sidoo kale madaxweynaha la wadaagay warbixinta ciidamada ay hoggaaminayaan iyo qorshaha wakhtiga kooban ee kooxda al-shabaab looga xorhaynayo gobolka shabeellada dhexe qorshahan ayaa qayb ka ah bilaabitaanka wejiga labaad oo dhawr jeer uu dibudhac xooggan ku yimid kaas oo kooxda siisay nafaas abanefis ay dib ugu soo abaabuli karaan weerarro iyagoo weerarro rogaalcelina ku qaaday deegaanno horey looga qabsaday oo wiilal soomaaliyeed ay ku baxeen wejiga koowaad ee dagaalka ayaa markii uu bilowdo laga gaadhay guulo wax ku ool ah iyadoo ciidanka dawladda iyo kuwa shacabka hubaysan ay dagaal adag la galeen kooxda iyagoo markaas ka xoreeyey deegaan iyo degmooyin aba deegaanno iyo degmooyin muhiim wejiga xigee dagaalka ayaa la filaya inuu si rasmiya looga sifeeyo deegaannada ay weli ka joogaan gobolka shabeellada dhexe iyadoo markaas loo gudbi doono galmudug sidaay ku warbixinayaan ilowareedyada iyo warbixinnadii ugu dambeeye soo baxay taliyaha ciidanka xoogga ibraahim sheekh muxiyiddiin taliyaha ciidanka dhulka dayax cabdi cabdulle iyo saraakiil ee kale ka tirsan milatariga soomaaliya ayuu la kulmay kunala shiray deegaanka wargaadhi madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh madaxweyneha ayaa laga soo xigtay inuu yidhi waxaan doonayaa markaan maadaama dagaalkii gelmudug laga waday uu hakad ku yimid in loo wareego hir shabeelle gaar ahaan shabeellada dhexe oo kooxda ay ku soo caariyeen deegaanno kala duwan oo ku yaalla isla gobolkaas taasoo ka dhigan in madaxweynaha soomaaliya markaan uu doonayo بشي سا هاو أي دكتو بل ان لا سفير انت لا ارماها عريمها دور او لغه غولي هاي سيدي دك موال بسيدى اود او غرد هاي دور رشدا ادى اود او يلدن تاس ايا نلغا دى هكارا اين من هنا ها Somalia كان غالكن او يي غوغل كاشابالا دى هاي ان عكالى ايدى مدى او يغنى ايا كهر انتو سمد رنو بهن كبا حي مجالا دمجدوشا عاصمه دى Somalia و هاي غارين ورغاد aa iyo sidoo kale xuduudda gobolka shabeellada dhexe uu la wadaaga galgaduud wararku waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha soomaaliya saraakiishaas uu u sheegay inuu ka daba imaad doono haddana uu ka daba tegey sidaasina dagaalka lagu bilaabayo gaadii dagaal diyaaradihii lagu soo bandhigay kowdai luuli iyo munaasabaddii shalay iyo sidoo kale hubka nuucdiisa kala duwan ayaa laga qaaday magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya siday warbixinnadu muujinayaan duqayn iyo dagaal dhulka ah ayaana leesugu dari doonaa kooxda al-shabaab ee ku dhuumalaysanaya gobolka shabeellada dhexe wxii ku soo kordha saaxibbayaal waan idiinsoo gudbi doonnaa iminkana wararkeenna kale ku saabsan xaalka waddanka bal aynu eegno jubbaland ayaan eegaynaa golaha wakiiladda baarlamaanka jubbaland ayaa ansixiyay damicii axmed madobe kadib muddo ay socoto shaqo adag oo hogaamiyaha jubbaland gadaal ka riixayay axmed ayaa markaan gelaya doorasho deg dega waxaana muuqanaya in axmed iyo xasansheekh ay ku kala fogaadeen qodobbo waaweyn kuwaas oo loo badinayo in biri ka maalin dhagaal siyaasadeed iyo mid maamulba uu dhici karo maadaama hoggaamiyaha jubbaland dhagaha ka furaystay baaqyadii filla soomaaliya heshiiskii madasha iyo go'aanadii la sugayee la gaaray baarlamaanka jubbaland ayaa si gacantaaga ku ansixiyey wax kabeddelka qodobka toddobaatanaad ee dastuurka jubbaland oo dhigaya in ninka markaasi jooga laba mudixideed ka badan aan la dooro karin taas ayaana ka dhigan in axmed uu duuduub meesha uga saaray waxaana lagu daray qodob dhigaya in ninka markaasi jooga mar walba uu joogi karo sidaa daraaddeedna ee uu la tartami karo musharaxi markaasi doonaya inuu u tartamo hogaanka jubbaland maalmihii lasoo dhaafay xiisad xooggan ayaa ka taagnaed kismaayo kadib markii gudoomiye kuxigeenka koowaad ee baarlamaanka jubbaland uu soo diray hogaamiyaha buntland saciid cabdulaahi deni kuna dhawaaqay in uu ka soo horjeedo wax walba o jubbaland ay ku markaasi naawulayso baarlamaanka dowlad goboleedka jubbaland ayaa goordhow isugu yimid kulan aan caadi ahayn kaasoo ku saabsan wax kabeddelka dastuurka mudanayaasha golaha ayaana u codeeyey ansixinta wax kabeddelka qodob ka mid a dastuurka dowlad goboleedka jubbaland kaas oo lagu gogolxaarayo damaca hogaamiye axmedmadoobe iyo dibu doorashadiisaba sidaynu ogaannay mid ka mid a qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ah qodobka toddobaatanaad qodobkan ayaa dhigaya in hogaamiyuhu xilka uu s isku sharaxi karo keliya laba jeer waxaana qodobkan gebi ahaanba laga saaray dastuurka jubbaland sidoo kale waxaa loo guuray qodobka lixdan iyo shanaad iyadoo markaasi laga dhigay in muddada xilhaynta madaxweynuhu ay tahay kow shan sano una tartamida madaxweynuhuna ay tahay mid furan oo aan xadidnayn weligiisna uu hogaami karo joogi karo u tartami karo waxaana qodobkaan u dhigaya mudixileedka maamul goboleedka jubbaland shan sanno inuu yahay hadda wixii ka dambeeya tallaabadan ayaa dhabaha u xaaraysa in axmed madoobe uu mar kale isku soo taago xilka madaxtinimada jubbaland kaas oo intii uu jirtay jubbalanba uu ku fadhiyey lama ogo siday wax ku dambay doonaan ninkan oo jubbaland majaraha u haya tan iyo markii la aas aasay labada kun saddexiyo tobankii ayaa mar kale isku diyaarinayo inuu isku caana shubi doono qabsadana doorasho ku shuba taas oo ka dhigan in saddex ii keen mid ayaan kala baxayaa lagu yaqiinay doorashooyinki uu axmed qaba jiray taas ayaana ka dhigan intiiyoo kale hadda uu doonayo axmed madoobe inuu uga dhawaaqo deegaanada jubbaland warar hoose ayaa waxay sheegayaan in dood xooggan ay ka taagan tahay qodobkan iyo sidoo kale in axmed bisha agosta intaan la gaarin ee na soo aadanba qaba doono doorasho deg dega taas ayaana la leeyahay waa suurtagal inay dhaliso gacanka hadal dagaal iyo sidai jubbaland lagu yiqiinnaba inay xuduudaha xirato doodda waxay u muuqataa mid weji kala yeelan karta marka la qiimeeyo damaca axmed iyo doonista fila soomaaliya sidaysan isku waafaqi doonin shirkii ugu dambee madasha wadatashiga qaranka ayaa u muuqanayay mid markaas nin walba loo madax banneeyey in ee uu qabsado doorasho u gaara isaga taas ayaana isa, isa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in axmed uu goodgeedfadhi u yahay hoggaamiyaasha kale haddii isagu uu bilaabo doorashadana kuwa kale ay degdeg u gudageli doonaan bilaabitaanka doorashada iyagoo axmed uga dayad doona ee tallaabada uu qaaday aba waddada uu maray taas ayaana la ogeyn siday wax markaas noqon doonaan dad badan ayaani isweydiinaya dooddan iyo heerkaay gaarsiisan tahay iyo waxaa laga fila karo wallow dad badan ay dood ka qabaan arrintan oo ay ku doodayaan sidee ku suurogalaysaa in hogaamiyaha jubbaland iyadoo filla soomaaliya arintaan ay diidantaabay ka soo hor jeedo inuu qaado tallaabo noocaasa oo dhabbaha u xaaraysa rajadiisa iyo rabitaankiisa dhinaca kale hogaamiyaha koonfur galbeed cabdicasiis xassan maxamed lafta gareen oo hadda ku sugan magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay ayaa sí, isagana la soo warinayaa inuu kaalin xooggan ku leeyahay siday muujinayaan ilowareedyadu qorshaha axmed oo kale inuu sameeyo lafta gareen iyo axmed haddii arrintan ay ku dhaqaaqaanna waxa meeshaas kaaga cad infilla soomaaliya bacaad ay qorsagaaro ku hayso oo awood aysan ku lahayn hogaamiyaasha gobollada maamulladooda heshiiskii la gaarhay madashana nin walbuw tabartaa iyo tallaabtaa ay noqon doonto taas ayaana laysugu awood oh, sheega sí. karaa marka la qiimeeyo xaaladda guud iyo sidoo kale waxaa la fila kara intaba dad badan ayaa is weydiinaya dooddan halkay ku biyashuba doontaa fila soomaaliya maxaa uga qorshaysan arrintan ma laga yaabaa in isbedelle xoogan ay keento madaxweynihii soomaaliya dagaal ayuu ku maadanayaa iskuna mashquulinayaa iminka iyadoo heshiisyadii hore loo gaaray ee arrimaha doorashooyinka arrimaha dastuurka iyo sidoo kale jadwalka loo guuraya doorasho weli aysan caddayn dad badan ayaana dood ka qaba meesha filla soomaaliya u guurayso inaan faahfaahin hadda aan laga bixi karin xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur kana mid a mucaaradka ugu tunka weyn ee ka soo hor jeeda siyaasadda madaxweyne xasan ayaa isaguo qaba in madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wixiise ay yihiin boor isku qarin sidaa daraaddeedna aysan u suurogeli karin rajada iyo rabitaanka uu hadda muujinayo inuu ka dhaqangeliyo deegaanadan dhulka xitaa iska daa dhulka kale soomaaliyeed galmudug iyo hirshabeeloo kaliya inuu ka hirgeliyo taas ayuuna cabdiraxmaan ku sheegay inaan ilaay hadda la ogeyn jihada la aadayo bil waa sannad iyo dhowr bilood ayaana u dhimman mudixileedka madaxweyne xasan maalmahanna soo aadan lixda bisha julaay ee na soo aadan ayaa lagu wadaa in la furo dastuurka siday muujinayaan kalfadhiga baarlamaanka wejigiisa koowaad ayaana waxaa lagu ogaa doonaa sida muujinayaan ilowareedyadu awoodda baarlamaanka iyo awoodda mucaaradka iyo awoodda filla soomaaliya kuwaas oo isku hardinaya arrimaha siyaasadda dalka in kastoo laleeyahay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya filla soomaaliya ayay geed ugu xidran yihiin oo tallaabo aysan ogayn ma qaadi karaan haddana dad badan ayaa isweydiinaya dooddoodu meesha ku biyashuba doonto maadaama arrimihii doorashooyinku ay u muuqdaan kuwa a natiijo dhaba iyo sidoo kale go'aan dhaxalgala aan laga gaari karin xasan sheekh markii la doortay dooddiisa waxay ahayd bilow geyga koowaad ayaan qabanayaa doorasho waan ka shaqaynayaa qaabka doorashada nooca loo qabanayo cidda qabanaysa iyo xilliga la qabanaya intaba taas ayaana hadda muuqan marka la qiimeeyo ee odoraska arrimaha siyaasadda soomaaliya waxaana sidoo kale maqnaanshaha buntland dagaalka mucaaradka kala aragti duwanaanshaha furitaanka dastuurka iyo afartii hogaamiye ee u dhawaafilla soomaaliya oo hadda xusuulduub ugu jira ni walba dib inuu isugu caana shubo marka la sawiro lagu qiimay karaa xaaladda dhabta ee filla soomaaliya iyo meesha loo socdaba qodobkeenna ugu dambeeya wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka siti ciidanka deegaanka soomaalida ayaa saacadihii ugu dambeeye cagta mariyey ciidamo deegaanka canfarta ka soo duulay oo dagaal gaadma ah ku soo qaaday saaka aroortii duleedka degmada cundhufo wararkii ugu dambeeyey ayaana waxay muujinayaan in ciidanka deegaanku mar kale ay cagta mariyeen iyagoo guud ahaanba ka tallaabiyey xuduudda gobolka siti gaar ahaan galbeedka deegaannadii de dagaalkuu ka socday ayaana waxaa isku ballaariyey ciidanka deegaanka waxayna cagta mariyeen ciidankii canfarti eedhulballaarsiga iyo duullaanka waday taasay ku sheegeen inaysan cidna uga aabba yeeli doonin deegaankooda iyo dadkooda in duullaan gardaraa lagu soo qaado iyagoo markaas dhulballaarsi iyo daaddaansi dagaal ay bilaabeen canfartu taasay ku tilmaameen mid aysan qaada doonin marnaba daawadayaal wixii ku soo kordha wararkaas waan idiinsoo gudbi doonnaa haddii al la qadaro in nala jooga sheergalaya muuqaalkan saaxiibada sii gaadhsiiya sidoo kale layke sar haddii alla qadaro wararkaan wararka ku xigana waxaan ku eegi doonnaa warar waaweyn oo ku saabsan xaalka waddankeenna arrimaha jabuuti iyo saadaq joon oo kaalin xooggan ku yeeshay ayaan wararkaan wararka ku xiga ku eegi doonnaa sidoo kale wadahadalkii al-shabaab iyo etoobiya waxay ka tihi go'aankeeda ayaan dul istaagi doonaa nabadglinabdnad